وبرنامجكي بربارتي بيرها تحانيهيسا جوجن جيدا قادس إلى قوسشو martida maanta waa Dr. Cismaan Geedow Caamir seminaar ay soo qaban qaabisay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Banaadir oo aan xaadiray ayuu kaga hadlay caqabadaha beeraha ay wajahayaan qarnigan 21aad markii uu soo dhamaaday seminaarka ayaan ka codsaday in aan wareysi la yeesho oo uu iga aqbalay maalmo kadibna Muqdisho ayaan ku kulannay Dr. Cismaan Geedow waxa uu shahaadada bachelorka ka qaatay kuliyadii waxbarashada ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed isagoo ka barashooday agrobiology dalka Jarmalka jaamacad ku taala oo la yiraahdo Saarland University ayuu shahaadadiisa labaad ee masterka ku diyaariyay biogeography waxa uu sii xigay shahaadada PhD-ga oo isla jaamacadda Saarland University oo ku taala Jarmalka uu ku diyaariyay takhasuska ecotoxicology waxaan wax ka weydiin doonaa Dr. Geedow falista joogtada ah ee carrada marka qalab culus loo adeegsado dhibta ka dhalan karta marka giidinta tirada badan leh dhibaatada ay leedahay waxa koow xayawaanadii ciidda ku jira way dilaysaa laba waxay fududeynaysaa in ciidda nafaqadii ay qaadato dabeesha ama uu qaado biyo dabeesha markuu qaadana qaaradda Afrika ay ka baxaysaa waxay aadaysaa Amazonia waxa kale oo wareysiga ku jira nabaad guurka ku yimaada ciidda iyo sida looga dhowri karo conservation agriculture waa un badbaadintii beerta beertaada ama ciiddaada saa u badbaadin lahayd ilaalin lahayd laba mid inaad ka ilaaliso inay dabeel ka qaado iyo in biyo ay ka qaadaan ciidaas waxa kale oo ku dheer inaad ka ilaashato qorraxda inaad ka ilaashato biyaha beertaada ku jira waxaana uga ilaalin kartaa oo kaliya markuu qarin leeyahay iyo kororka dadka caalamka iyo kheyraadka la haysto ku soo dhawaada barnaamijka barbaarta iyo beeraha iyadoo jiilaal adag laga soo baxay tacabkii gugana la guda galay beerihiina cagafyo la soo joojiyay si loo falo oo loo gidgidiyo carrada ayaan isla falka ciidda ku bilaabi doonaa taxanaheena barnaamijyada guga ujeedooyin dhowrihii ayaa laga leeyahay falitaanka ciidda waxaase ugu muhiimsan laba oo kale ah in cawska xididada loo siibo oo ay dalaga beeran haddii cawsi kasoo dhinac dhasho ama xitaa uu soo dhasho abuur aanan la duugin waxay tartan xoog leh kula galayaan nafaqada biyaha iyo booskii oo uu ka buuxinayo kii la abuuray oo wax soo saarna laga sugayay ujeedka labaad ee laga leeyahay gidgidinta carrada waa in abuurka loo diyaariyo deegaan ku habboon oo u suuro geliya in uu soo dhasho laakiin waxaa la ogaaday falka qalabkan culus ee joogtada ah lagu gelinayo beeraha in laga dhaxlayo dhibaato weyn oo ah inuu nabaad guur ku yimaado carrada meelo badan oo dunida ah waxaaba la joojiyay 1940 iyo 50 qalabka culus ee beeraha la gelinayo waxa uu ka dhigayaa carrada mid budo ah oo jilicsan waxaa kadib dabeesha u sahlanaanaysa inay qaado kasakow inuu nabaad guur ku dhaco carrada waxaa xitaa aan badbaado helayn noolayaasha faa'iidada leh ee ku jira carrada la geliyay qalabka culus ee falaya beeraha sida uu sheegayo Dr. Cismaan Geedow aada u mahadsantahay waxaan ku faraxsanahay in aan maanta la fadhiyo programka barbaarta iyo beeraha aada ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa mustaqbalka aad noqotaan dad si taabagalo oo muddo dheer sii jiro si ay baahida ummadda ay u qabto wacyigelinta xagga beeraha aad door uga qaadataan waxaan la yiraahdo muxuu ahaa mechanization farm mechanizationka waxay noo timid anaga waqtiga dambe ay noo timidne waa 50 iyo xogaagii ilaa 60meeyadii sancadii socotay waagaas oo ah diski harowga ama diski plow ama multiple plow in la isticmaalo ayaa waxay keenaysaa wadankan inuusan hore uga mari waayay laakiin adduunyada maanta markaan fiirino waxa waay meel laga isticmaalo ma jiraan waxaa la isticmaalaa nidaam oo balance gareynayo deegaanka mar walba waxaa la fiirinayaa deegaankaaga iyo waxa meesha adigu haysato ciidda haysato iyo deegaankaaga siduu yahay soo gudgidinta ciidda waxay keenaysaa ciiddu waxa loo baahan yahay maxay tahay ciiddu waa inay nooshahay baa la yiraahdaa ciiddu waa inay nooshahay hadday nooshahayna macnaheedu waxa ku jiro noole ciideeda ku jiro
noolahaas ciidda faa'iidada uu leeyahay waxay tahay in uu jijibiyo haraagii organic matterkii ama caleentii iyo qarinkii iyo wixii beerta dul saarnaa inuu jijibiyo ayuu awood u leeyahay. marka beertaadu marka ay qarin iyo noolahaas uu leeyahay waxa waaye ciiddaadu way nooshahay, waxay diyaarinaysaa nafaqadii. laakiin haddii maalin walba xilli walba aad fasho oo qoraxda aad keento, cayaanka wuu dhimanayaa. noolihii laga rabay inuu ku jijibiyo muxuu ahaa geedka nafaqadiisii waxa waaye way soo lumaysaa. marka gidgidinta tirada badan leh dhibaatada ay leedahay waxaa koow xayawaanadii ciidda ku jira way dilaysaa. laba waxay fududaynaysaa in ciiddii nafaqadii ay qaadato dabeesha ama uu qaado biyo. dabeesha markuu qaadane qaaradda africa ay ka baxaysaa, waxay aadaysaa amazonia, latin america, forestiga ugu weyn ama kaynta ugu weyn ku taalo waxa waaye saxaraha iyo dhulkan ciidda ka kacdo oo nafaqada ah ayaa ku degta, because dabeesha saasay u socotaa. markay afrika ka qaado dhinaca kale badday dulmarinaysaa, geedaha roobaa ku imaanaya, waa isla degayaan. therefore marka waxa waaye carada gidgidiskeedu number 1 waxa waaye waxay baabi'inaysaa nafaqadii ciidda lagugu diyaarin lahaa ayay baabi'inaysaa. labo waxa uu imaanayo inay ciiddii nabaadguur ka yimaado ayaa dhibaatada ugu badan ay tahay. sanadkii waxaa nabaadguur ka dhasha dabaysha iyo biyaha lagu qiyaasay 150,000 oo hektar inay ka nabaadguuraan dunida oo dhan. afrika 700 oo milyan oo tan oo carro ah ayaa ka duusha oo bacrimisa Amazonia. carrada waa meesha abuurku uu ka soo dhasho, nafaqada ka qaato, xididaduna ay biyaha ka nuugaan. howlahaasi muhiimka ah waxaa wiiqi kara nabaadguur ku yimaada ciidda. haddaba si loo baajiyo nabaadguurka carrada ku yimaada waxaa la ammaanay in la yareeyo ama laga aalo falka nabaadgurinaya carrada. beddelkii falka waxaa meelo badan oo dunida ahi la sharrabay hab daryeelaya ciidda oo loo yaqaano soil conservation. sharrabid kadibna dalag fiican ayaa laga goostay. nidaamkan ilaalinaya carrada waa mid aan marna qaawinayn ciidda. qarin ayaa daboolaya carrada. faa'iidooyin badan ayuu xambaarsan yahay. waxaa ka mid ah nabaadguur ayuu carrada ka dhowrayaa. biyaha ayay ciiddu cishanaysaa oo uumigii dabool ayaa ka xigsaday. kharashkii cagafta ee arbushku ku jiray ayuu habkan baajinayaa. wax soo saarkii ciiddana waa u kordhayaa. conservation agriculture waa un badbaadintii beerto. beertaada ama ciiddaada saa u badbaadin lahayd waay uga ilaalin lahayd laba midba inaad ka ilaaliso, inay dabeel kaa qaado iyo in biyo ay kaa qaadaan ciiddaas. waxaa kaloo kuu dheer inaad ka ilaashato qoraxda, inaad ka ilaashato biyaha beertaada ku jiro. waxaana uga ilaalin kartaa oo keliya markuu qarin leeyahay. macnaha daboolka oo la daboolayo ciidda waxaa laga wadaa beertaadu imisaa organic matter ay leedahay. beertaadu hadday organic matter badan ay leedahay waxaa ku badanayo cayaanadii iyo tixriyadii oo jijibinayay geedahaas oo mineraal ka dhigayay. mineralskaasna waxaa qaadanaya hadhow geedkii dib u soo qaadanaya. so conservation agriculture horta marka ugu horeyso qalabkiisi ma yaala meeshaan. wadankan Soomaaliya maanta qalabkii laga rabay oo lagu furi lahaa muxuu ahaa laymankii soolalkii lagu furi lahaa lama hayo. waana wax loo baahan yahay in wasaarad ama dawlad ay ka qayb qaadato si dadweynihii loo baro. adduunyada wax iska socdo ma jiraano, laakiin aqoontu waxaa la sameeyaa wax la yiraahdo transfer of knowledge ayaa la sameeyaa. meel baa laga soo guuriyaa, meel kale loo guuriyaa. sida aad ogtahay waa dadkii hore biraha tubi jiray oo farsamo yaqaanintii biraha tumi jiray waxay yeeli jireen bil ayuu wuxuu aadi jiray magaalooyinka kaleeto si uu wax uga soo barto. taasuu marka soo guurinayaa, meesha uu degan yahay imaanayaa, wuxuu samaynayaa mindidii samaynayaa, macalgadii samaynayay farsamadii waa halkaas ka soo bartay ayuu meesha keenay. marka anaga waxaa nagala rabaa aqoontii bannaan ka soo baranay ee ka gidisan midda maanta wadanka lagu hayo inaan halkan soo gelino. taasina waqti ay qaadanaysaa sababtoo wadankan dawlad 25 sano ugu dambeysay dawlad ma jirin. socodkii access oo meelaha ma fiicno, marka culaysku waa iska badan yahay. laakiin waxaa laga hadlayaa mustaqbalka nidaamka dawliga markuu si fiican u istaago in ay isku mashquuliso dadku in ay barto sida ciidda loo badbaadin lahaa, loona kobcin lahaa noolaha ciidda ku nool
si uu uga qayb qaato muxuu ahaa ciidda nafaqaynteeda. hegtarro kiiba 16 jibaal yahay oo cagaf la geliyey shidaal lagu waraabiyey shaqaalaha iyo shaahu u dheeryahay marka goosashada la gaaro uu ka soo baxo wax soo saar caato ah. waxaa marka dhinaca ciidda aan ka fiirino sabab u ah habka carrada loo beerto oo aan ahayn mid habboon. daryeel ayay ciiddu u baahan tahay oo lama daryeelin, quudin ayay u baahan tahay lama quudiyo. sida uu sheegayo Dr. Geedowna waa in marka hore la quudiyaa ciidda si ay iyadu kuu quudiso. wax soo saarka dhibaatada wax soo saarka haysato ee Soomaaliya gooni ahaan markaan fiirino waxay noqonaysaa kow marka ugu horeyso Soomaaliya waxa waaye waa wadamada ee aanan beeraha aqoonta dheer u lahayn. macnaha waxaan ka wadaa bulshada beeraleyda ah qarniyo ma tacbanaynin dhulka oo waxay ka yimaadeen reer guuraabay ka yimaadeen. marka sidaas awgeed aqoon dheer oo ku filan oo wax tacabka ma jiraano. markaa fiiriso dadka webiga jiinkiisa joogo ayaa ka aqoon badan kuwa roobleyda. markaa fiiriso roobleyda markaa xagga u dhaaftana waxaa tegaysaa xoolo dhaqataa tegaysaa. sidaas awgeed aqoontii beeraha waxay noqotaa waa wax la iska dhaxlo oo ururto oo markaa kadib ay dadku ay ka faa'iidaystaan wixii fiican ay hore u sii wadaan. number 1 marka ugu horeyso haddii aan fiirino sababta ciidda ay hoos ugu dhacayso wax soo saarkeedu waxaa ka ah dhalinyaro xumo. annaga Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsanahay ciidda in ay tahay wax iyada nafsadeeda iskaabayso oo wax isku tarayso si markaasi ay wax u soo saarto. macnaha waxaan aaminsaneen ciidda inaan nafaqada aan ka bixino oo ah masagadii ka goosanay iyo balkii aan ka goosanay waa nafaqo oo ciidda ka timid. taasi inaan bedelkeeda dib ugu celino ummadayada ma fahamsano. waxaan la yiraahdaa nutrient cycle afka qalaad lagu yiraahdo. macnaha nafaqadu inay wareegato oo ka timaado geedka caleentiisa oo dhulka ku dhacday oo ciiddu ku burburtay oo nafaqo isu bedeshay ayaa waxay noqonaysaa waxa geedka dib u qaadanayo. marka mashaakilka haysta waxa waaye dhulka waa iska tacbanaa waan ku celinaa tacban ku celinaa tacab misagaan ku celinay marka dambe wuxuu noqonayaa mid gawaan ah oo waxba soo saareenin. taasi waxa waaye nafaqadii aan gacanta kaga bixinay ee anaga la baxnay inaan ku soo celino ilaa hadda ma aan fahmin. macnaheedu waxaan ka wadaa waxaa la rabaa dadku in ay ku daraano ciidda animal manure digada xoolaha ka tagta ama waxa la qamiiriyo oo compostiga adduunka maanta hadda u yaqaano digada xoolaha geedaha caleento inta god lagu shubo ayaa la qamiiriyaa nafaqo markay isu bedesho ayaa beerta dib loogu cishtaa. dhibaatada noogu horeyso waxa waaye inaan fahamno dhulku inuu u baahan yahay in la caawiyo. haddii aad rabto beertaadu inay nafaqo yeelato waa in aad inta aad ka baxsatay inta in la eg aad ku soo celisaa. macnaha waxa waaye ciid aanan nafaqo lahayn geed kama baxayo. waa ciidda la quudiyaa si adiga kuu quudaysaa. macnaha hal ku dhiga aan samayno ayaa waxay tahay feed the soil to feed you. that means waxa waaye inta nafaqo beertaada ay ku jirto ayay hadhow geedkeeda noqonaysaa. marka taasi waa midda ciidda ay naga haysato. ciiddanu haddii aan qeexino adduunyada maanta ciid wuxuu u ictiraafsan yahay in ay tahay bini aadanka iyo macluusha derbigii dhex yaalay. haddii derbigaas uu xumaado macluusha albaabkaaday taagan tahay. sidaas awgeed dadku inay fahmaan in ciiddu aasaas u tahay jiritaankooda. marka waxaa leedahay habka wax loo beerto ayaa si marka loo fiiriyo aan ahayn hab habboon. absolutely. xiriir ayaa ka dhexeeya kheyraadka la haysta iyo tirada dadka caalamka oo hadda la joogo aan isu dheelitirnayn. 7.3 bilyan ayay tirada dadka caalamka maraysaa. waxay dhammaantood u baahan yihiin quud, hooy, dawo iyo wax la guntado. dhammaanna ay tahay in laga soo saaro beeraha. dhulka ku goglan caalamka oo dhan ee ku habboon in wax lagu beerto waa 44%. 56% oo ah kala bar ka badan ayaan u diyaarsanayn in wax laga soo saaro. waa runtaa waa sax waaye oo waa isku xiran yihiin. macnaha wax soo saarka inta kheyraad aa haysato ayay waxay ku xiran tahay dadkaaga baahidooda saa u dabooli lahayd.
for example wadamo waxaa jira maanta adduunyada oo aanay haysanin meel beer ay ku badiyaan halaha beeraha ay haystaan ya meel ay uga badsadaano malaha waaba xirmeenbo ya taasi haday dhacdo waxa kordhaya dadkii kordhayo marka sidaas awgeed wax soo saarkii dhulka waa in lagu khasbaa dhulkaasi inuu wax tiro badan soo saaro si dadka imaanay u qoodiyo so maalin walba waxa ku kordhayso wadankan dhulkaani adduunyada marka loo fiiriyo ilaa 300-400 kun oo qof ayaa dhalanaysa ninkii dhashaba wuxuu rabaa cunno ka rabaa 300 kun marka waa dadkii dhintay iyo dadkii maya dadkii dhintay marka la kala jaro 300 kun ayaa maalintii ayaa dusha saaran adduunyada oo ku soo korortay oo doonaysa in la qoodiyo macnaha qof kale oo kugu soo kordho wuxuu u baahan yahay inaad qoodiso qoodintaasina waa inaad dhul ka soo saarta haddaad dhul haysanin meel ka soo saaraysa malaha markaas adduunyada maanta waxa la yiraahdaa ilaa iyo 7 bilyan ayaa ku nool laakiin 2050 waxa laga yaabaa inay gaaraano 9 bilyan inay gaaraano Soomaaliya 60kii waxa ku noolaa 4 milyan ku noolay maanta waxa leeyahay 12 milyan ku nool all of them waxay ka rabaan waxay cunaan 3 jeer waxay cunaan maalintii u baahan yihiin intaasina waa in laga soo saaro wadan gudihiisa 80% waa in wadan gudihiisa laga soo saaro sababtoo suuqa adduunka la isku mahalayn karo suuqu waa gadgadoomaya sicirkii baa kor u kacayo sicirkii baa hoos u dhacayo marka mashaakil badan ka iman karo food security waxa la yiraahdaa ama isku filnaanshaha cunnada marka laga hadlayo waxa laga rabaa 80% gurigaaga inaad ka soo saarato si yaana ka soo saari karo oo kaliya maanta waxa la xaqiiqda loo baa small scale farmers inay yihiin laf dhabarta wax soo saarka cuntada ya marka populationka adduunyada iyo way isku xiran yihiin iyo kheyraadka qofku uu haysto haddaad kheyraad fiican haysanin dadkaaga ma qoodin karaysid ama ha ahaadana beero ama ha ahaadana petroleum ha ahaada ama gold ha ahaadana adigu wixii waxa laga rabaa inaad wadankii kheyraadkiisa ay iibisid ama ciidii wax ka soo saarto si dadka ay u qoodayso marka anaga 8.1 milyan ayaa haysanaa 8.1 milyan oo hektar ayaa haysanaa laakiin wali anagaana u bisleen in aan beeraha xoojino oo aan isku dayno in localka wax laga soo saaro aan cunno dadka iyaga waxay soo saaraan in aan cunno 12 saacadood oo maalintii ah iyo 12 bilood oo sanadkii ah waxaa Soomaaliya ka jira ilaa suuro gelin kara samaysashada cunnada ee dhirta dhinac kale wadamo badan kaliya 6 bilood oo kamid ah 12 bilood ee sanadka ay ilayska qorraxda haystaan inta kale waa baraf aan qorraxi jirin waxaana aan ka sugaynaa marka barafka ku dul fadhiyo oo ka kaco xagaaga waxa uu soo saarta inuu wax naga siiyo Dr. Cismaan Geedow ayaan weydiiyay sababta keenaysa inay naqoodiyaan inaga oo fursadahaasi haysana marka hore waa su'aal aad muhiim u ah in la muujiyo la cadeeyo dadweynaha adduunyada ninkii adduunka soo maro ayaa way aragnimo leh dadku waxay u maleynayaan adduunyada inay isugu mid tahay laakiin Soomaaliya waxay haysataa qorrax 12 saacadood oo qorrax ay haysataa limiting factors ayaa jira wax walba growth waxa la yiraahdo ama koritaanka dhirta limiting factor leeyahay number 1 waxa ugu horeeya solar photosynthesis wixii second waxa ku xiga wareejintii nafaqada wixii nafaqada wareejin lahaa oo ah biyaha ya hadii biyo la waayo oo qorrax ah haysato waxa ma ku tarayso hadaa biyo haysato oo qorrax aadan hayninna waxa ku taramaysa marka dhibaatada haysato waxay tahay aqoontii beeraha ayaa hortoor anaga nagu yar Soomaali ahaan oo in aan kobcino wax soo saarkeeno in aan isku dayno dhulkayaga in aan muxuu ahaa ka dhigano meel wax laga soo wada saari karo aqoontii waa nagu yartahay qalabkii wax lagu soo saaray ma haysano nimanka horumaray warshadleyda horumaray waxay samaysteen muxuu ahaa qalab tiro badan ay samaysteen dhul beero badan bay qoteen waxa laga yaabaa beer ilaa 2,000 hektar ah inay ka shaqeynayaan dad fara ku tiris ah ya markaan fiirino anaga beertiyadii muxuu ahaa bariiska jilib ya intaasoo kun qof ka shaqeynaysa sababtoo waxaan ku shaqeynaynay man power aan ku shaqeynayno qof iyo shakhsi iyo gacantiisa iyo muruqiisa
ayaan ku shaqaynayn. laakiin nimankan warshado waxay leeyihiin makiinaday leeyihiin laba kun oo makiinada u taalo waxaa loogu shaqaynayaa dad tiro yar ninba maalinba mid awoodaysa aa ku soo shaqaynaysa. marka iyaga waxay noo quudinayaan waxaa keenaya waxaa badan wax soo saarkoodii badan. waxaan u badiyay laba mid kow qalabka ay haystaan labo fertilizerka ama bacriminta ay ku darayaan dhulka ya sababta iyagu waxa waaye waxay rabaan mar waliba inay wax badan soo saaraano si xilliga qaboobaha ay u noolaadaan. marka taas ayaa factorka ugu horeysa keenaysa in muxuu ahaa wax soo saarkooda uu bato ee kadibna adduunyada u qaybiyaano. laakiin anaga waxaa nagala rabaa aqoon-yahanada beeralayda inay kobciyaano beeralayda yaryarka wax soo saarkooda iyo waxa ay haystaan inay horta fahmaano. wax waliba waxa waaye faham waaye mugta qofka haddii uu fahmo ciidaada iyo biyaha iyo deegaanka aad ku nooshahay qiimaha uu leeyahay ya waxbaa ka qabsanaysaa. laakiin haddaad iskaga kor taagan tahay dhulkii oo laakiin aadan fahamsanin waxa uu yahay iyo waxa ku jiro waxba kama faa'iidaysanaysa. marka anaga dagaalkii sokeeyo ayaa waddanka burburiyey aqoonta iyadoo kordhaysa oo socotay dadkii naga horreeyey waa dadaaleen macnaha wixii markaas jiray bay beeralayda bareen ya anagii 25 years kadib baan hadda soo istaagnay. waxaa nagala rabaa marka hadda inaan aqoonta cusub tacabka cusub iyo qalabkoodii aan waddan ku soo dabaalno si markaasi ay beeralayda u bartaano tacab wanaagaas ciidina ay noo noqoto ciid anaga naquudinayso oo nafaqadii iyo wixii dhanba ay ku jiraan. horumar kasta oo waddan caalamka ahi gaaray ma jiro haddii uu jirana beeraha ayaa sal u ah. innagana beerihii waan ka soo xaroonnay bariis aasiya ka yimid iyo baasto talyaani ka timid ayaa magaalooyinkii iyo xitaa miyigii quud ka noqday. baahiduna waa sii kordhaysaa caalamka oo idil 800 oo milyan dad lagu qadaray ayaan haysan cunno ku filan. afrika 1990kii 175 milyan ayay gaajadu joogtay. laba go ka hor waxay gaartay 217.8 milyan. meeshii la rabay in ay hoos u dhacdo gaajada iyo faqriga garaafku kor ayuu uga sii kacaya. si gaajada looga baxo Dr. Gedo waxa uu sheegay in ay tahay in la taageero beeralayda yaryar oo ah lafdhabarta wax soo saarka dalka. maanta waxaa loo baahan yahay ninka beeralayda yaryarka ah ayaa waxay yihiin lafdhabarta raashinka baahida waddanka u qabo. for example Soomaaliya haddii ay leedahay beeralay yaryar ee ku filan oo cunno ku filan soo saaran karto haddana helayso cunno ka badan ya waxay quudin kartaa dadka kale ee magaalooyinka oo ku nool. laakiin dadweynihii haddii iyagina aysan waxba soo saaranaynin cunnadii ay soo saarayeen aysan ku filnaanaynin xilli to xilli aysan ku filnaanaynin iyaga lafsadooda waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo marka wax ma soo saari karaan. laakiin adduunyada maanta markaa fiiriso hay-adda cuntada adduunka waxay xoojinaysaa beeralayda yaryarka ah in la taabageliyo oo wax soo saarkooda la kordhiyo. sababta waxa waaye waxa ay soo saaraan waxaa loo isticmaalayaa suuqyada gudaha ayaa loo isticmaalayaa oo dadweynihii ku hareereysnaa ayaa ka faa'iidaysanaya isla markiiba. laakiin warshadaha waaweyn ee dhulalka waaweyn oo la beerayo badankooda waxaa loo fiirinayaa sidii dibadda loogu geyn lahaa. marka waddan waliba inta uu leeyahay beeralayda yaryarka ah ayay ku xiran tahay sidii uu daboolay baahida cuntada. gunaanadkii waxaa Dr. Cismaan Geedow Caamir uu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ay ku jirto sida ay lagama maarmaan u tahay in dhinac waliba laga caawiyo beeralayda yaryar ee hadda dul jooga tacabka guban. waa run marka haddii aan gabagabadii soo gaarnay waxaan ku talin lahaa number 1 in horta hore marka ugu horeyso beeralayda lagu dabaalo nidaamka cusub ee wax tacabka oo ekolojiyada ku base garaysan deegaankaaga waxa capacity uu leeyahay ama uu awoodo inuu wax ka soo saaro isagoo aanan deegaanka la burburinaynin ayaa muhiimadu ay tahay. taas horta inaan ku wacyigelino bulshadayada ama ardada jaamacadaha ka soo bixi doonto inay subjectiga si fiican u qaataano iyagoo fahamsan ay dadkoodii kula noqdaano ayaa number 1. number 2 waxa waaye in aanu ka fikirno sida loo caawin lahaa beeralayda yaryarka ah
ee doonayso inay waxaan barato. sababtoo haddii aanan la caawinin ma awoodaano inay meeshaas gaaraano. beeralayda yaryarka inaan xoogga saarno oo aan u diyaarino qalab, aqoon iyo suuq ay alaabti geystaan. haddii intaa la waayo horumar ma samaynayno. marka waxaan ku dadaalaynaa in mustaqbalku programkani uu ka hadlo waxyaalaha beeraha oo isku xiran beerta iyo barbaarta iyo muxuu ahaa iyo dalagii. oo beerta aan ka wadnay ciidii iyo dalagii iyo qofkii wax soo saari lahaa in la tayeeyo ay noqdaan dad oo ciidinaya fiican tahay, dalag fiican aan haysano, qof fiican oo aqoon leh oo beerta ka shaqeynayna aan haysan. intaa markii aan helno waxaan rajaynaynaa inaan beeraha wax soo saarka horumar ka gaarno, nafaqadeennana muxuu ahaa quudinta dadka iyaga macluusha haysana inaan awood u helin inaan quudino. beeraha waa fildi aad u baaxad weyn oo in la faaqido ay tahay biyo aan laga bixi karin, bad aan xeeb lahayn iyo berri aan laga hoyan karin. waxaanse jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo Dr. Cismaan Geedow Caamir sida uu inooga aqbalay inaan ku casuunay barnaamijkan barbaarta iyo beeraha. barnaamijyada Gugan taxanaha geeda qaadis ilaa goosasho inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo anigoo ah Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo tasho oo tacbo. inaan beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne